kulan saacada qaatay oo xisbiyada u ciidiyay wadani ku yeesheen xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ay u ciid waxay dhaliil u soo jeediyeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxaana ay sheegeen in go'aan kasto ay wada gaadhaan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliland oo madaxweyne Biixi dhagaha ka furaystay sidoo kalena waxay madaxweynaha ku eedeeyeen tan iyo intii uu talada wadanka hayay inuu ka talaabsaday sharciga wadanka u yaala maanta waxa muuqata in Muuse Biixi wuxuu xibsibtay kaliyi taliye aktana saaray wadadii hore loo eeday ee qeyrkii iyo jannadii dhagarta Qur'aanka ahaa ay mareen waxa muuqata inuu burburiyey dimuqraadiyadii urdinka ahayd ee la korinayay isla markaana tacab badan shacabigan ka galay waxa muuqata inuu mijaxaabiyey qarannimadii iyo midnimadii ummadda Soomaaliland oo maanta ku jirta jihowareer siyaasadeed waxa muuqata weli inuu xintan iyo xifaaltan uu ka dhigay maamulkii dalka loo eegmaday isla markaana uu si badheera iyo ku tumashada u jabiyey dastuurkii iyo xeerarkii dalkani lahaa labada xisbi qaran waxay xalka iyo badbaadinta Soomaaliland ee marxaladan maanta aan ku jirro u arkaan in doorasho madaxtooyo oo xilligeedii laga soo hormariyo ka qabsoonto dalka sanadkan gudihiisa labaatan labaatan maadaama uu Muuse ku fashilmay hoggaaminta dalka in la qabto doorashooyinkii qorshaysnaa ee ugu soo horreeyo golaha wakiilada isla sanadkan labaatan labaatan maadaama golahani muddo dhaaf yahay in ka badan toban sannadood in sidoo kale la qabto doorashooyinkii qorshaysnaa ee golayaasha deegaanka isla sanadkan in ku jirro labaatan labaatan waxaan fursad muddo kooban ah labada xisbi siinayaan dadaalka gudaha iyo beesha caalamka wararka imaatinka ee ra-iisul wasaaraha iyo farmaajo hadalla isburinaya ayaa saxaafadda laga sii daayay oo ay sheegeen madaxweynaha wasiirka arrimaha dibadda iyo guddoomiyaha golaha guurtida arrintaasina waxay muujinaysaa inaan ummaddan run loo sheegin oo aan looga xog warramin wixii dhacay iyo waxa hadda socda midnaba warqad ay xukuumaddu u qortay dowladda Itoobiya oo saxaafadduna soo wariystay wafdi ka yimi dalka Itoobiya oo inoo yimi oo sida la filayay siday jawaabtii xukuumadda Itoobiya midnaba lalaba wadaagin iyo wixii jawaabi la siiyey toona axsaabta qaranka iyo shacabiga Soomaaliland waxaa waajib ku ah madaxweynaha inuu arrimahan masiiriga ah si daahfuran uga warramo axsaabta qaranka iyo shacabiga reer Soomaaliland oo mudan dankiisa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u ciid injineer Faisal Cali Waraabe waxaana uu sheegay uu ka tagay Muuse uu ka tagay madaxnimo iyo sharci uu ka tagay hadda waxaan u sheegaynaa hadduu sharci ka tago sharci uu ka tago waxa uu ku dhaqaaqo annaguna sharci aan ku kala soconay madaxweyne noqon maayo madaxweyne Muuse Biixi buu noqonaya hadduu ilaa ucud iyo fuud baan baabiinaya oo sharci aan waqtiga gaarman geynaya oo shaar baan tolanaya waxaan leeyahay madaxweyne uma jid hadduu bisha gudaheeda times ka la siiyay ilaa bisha tobankeeda haddaa gar qaadan waayo madaxweyne noqon maayo cashuur uu qaadanayaa ma jirto ashuur waxa moodi inuu aabihii bixiyo moodi ashuur shacabka Soomaa bixiye karadan ka jaraya karadan ka jaraya karadan ka jaraya karadan ka jaraya waxaan ka jarnaa macalagta qaadatid ee khaayinka ku tay waliba waa khaayin mal cud ma weey hayaan laga xusumoon maanta reeru dabada gelayaan ma jirto reerkoodu waa arkay Soomaaliland way aragtay adduunku waa arkay waa khaayin afkiisa urkiisa lahayn horaan u sheeg marka cidkaas soo dumiyo anaga afweynaha nagu noqdo doonin
أفوينا رودني أفوينا رودني أفوينا رودني وأنا قريدنا هذا عبد الكن أبي يسكت سواء قريدنا هذا قاوم بضحيس الله يبلاه حريركو سار تلفزيون كمدح بنانا ستار تي في هرجيسا.